maanta waxa weeye weynagan ugu waxa soo socda shirweynihii xisbiga ayaa soo socda shirweynahana xaq waxaa loo leeyahay in xeerkii xisbiga wax laga bedelo oo qodobada qaara la bedelo qodob cusubna lagu soo diro waxa weydeen oo hore waxa loo sameeyey laba xil oo aan inta badan ku xusnayn xeerarkii baarlamaanku sameeyey ee dhismaha xisaabta labadaa xil waxay kala ahaayeen guddoomiyaha kumeelgaarka iyo hogaamiyaha qodobka noo cuskanay markii la sameynayna waxay ahayd oo raggii sameeyaan ka mid ahaa in xisbigu xaq u leeyahay xeerar iyo xilal kale wixii u baahdo marka maanta waxaa la gaaray waqtigii xeerka dib loogu noqon lahaa beriga waxaa ku qoray guddoomiyaha kumeelgaarka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017-kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha ku wareejiyo guddoomiyaha kumeelgaarka ah iyagoon tartan la gelin iyagoon cid kale lala kalsan iyadoo cidka waxba la weydiin xeerkiibaasaa lagu qoray maanta isbeddel baa iman doona xeerkaa isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha kumeelgaarka iyo hogaamiyahaba waqtigooda uu dhammaaday structurekii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno sida dimuqraadiyadu milgugina farayana xilalka waa loo tartamayaa xil meel qof loogu quraya oo loo leeyahay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taallo xisbigana milgihiisu sidaa ma aha reer meel wax loogu xardho la yidhi xilka adigaa keligaa iska leh iyo qof meel wax loogu xardho la leeyahy adigaa keligaa iska leh ma jirto dimuqraadiyadana faraysa in xilalka loo tartamo taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa dad badan baa xaqule inuu tartamaan dadkaas umaa ka mid ahay anugu waxaan dheerahay dadkaa ma jirto raggaa xaqa ule inuu tartamaan ayuumaan ka mid ahay go-aanka inaan tartamin inaana tartaminna anigaa iska leh cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto anigii ilaahay iyo qoyskayga ayuun bay ka dhexaysaa marka anigoo duruufo badan xeerinaya waxaan go-aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qayb gelin oo aanan tartamin sababo aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga somalilan ugu xoogga badan oo xisbiga maanta ummaddoo dhammi ku soo socoto weeye marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaad ee xisbigaan soo ahaa iminka shan sannadood ku dhowaad hawl wixii aan qabanayna waan qabtay ismanalhii waxbaa kugu baaqday xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa hogaankiisaan ka mid ahaa talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayay oo lagu guulaystay maantana waxaan go-aansaday xisbigu dee maaha nin keliyaa leh 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira xisbigu goblan ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa ma aha rag badan oo khibradda iyo aqoontaa leh oo aynu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga marka waxaan go-aansaday inaan jaaniska banneeyo tartankaa
aanad ka qayb gelin ee ragga ila simanaya la midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagiga haboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaa sidaa xisbigiina waan ka tegay ma aha odayaasha xisbigu un baa noqonayaa waxaabana soo haystaa ninka xisbiga malaha ugu da-da weyn la maanta ducayeelkii ahoo noqonaya insha allah kariim marka caqabad kale ma jirto waa dimuqraadiyad waa aniga iyo ilaahay iyo qoyskayga cud alliya cud culays ugu saarteen ama igu saari kartaabadee nin culays la saari karo dima way taqaanaan labaatan sanood baan soo shaqaynayn mas-uuliyadaha ugu waaweyna dalka soo hayay waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa waa go-aan shaqsiga anigaa anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku lugudoodo uu xisbiga khilaaf laga ilaaliyo uu xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inagu soo socotee meel loo sii banneeyo aanaan odhan intaydii sii joogtay soomaal oo maragaagal xilkuna waa meerto riil lauma qabo xilo de intaasoo sanadood baan soo hayay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.